السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استغفر الله العظيم في سيس ولا عقل الشعب الصومالي يدعو عامه النبي يا فيصل عبد الظابله واقول يا الصومالي اعد رفع الوضع اغنيه شعب الدوله الصوماليه ولكن على ابو حسين بعد ذلك اقول يا الصومالي هل كوريا استحوي جراتك لم يرد سلوك الاتو وعلى غفر قيار لا سياسه قد انت جراتك يولي ما يولي غفر قيار لا سياسه سيده كوى الصوماليه caalamka barnaamijka ku saabsan baa ka baxa barnaamijka waxa ka badan oo dadka ay ku naftaan waxa ka faa'iideeyaan oo farabada baa kooxaha ka baxa sida cabdirabdul xakani iyo dadka aqoonyala soomaaliyeed ee dadka u soo gudbiya iyo jeer wax dhaca iyo saadaasha labadaba waxaan ognahay in dhowaan magaalada muqdisho laga dhoofiyey shaqsi soomaali ah taasi oo weliba dowladda federaalka soomaaliya ay go'aamo ka soo saartay buufra badan ayaa ka dhacay faysalow arrintaas iyada sharci ahaan sida uu bal hadda uu ku haboon tahay ama sharci ahaan qaabka dowladdu u isticmaashay sharciyaadkan ay sheegtay iyadu iyo arrimaha keenaya in olf lagu xaaraantinmeeyo iyo alshaabtina la dhigo sidoo kaleeto arrimo fara badan ayaa jira oo hadda dowladda laftigeeda aada moodo in lalmood noqoso weyday aada baryaha la muuqato arrimahaasoo dhan waxay loo soo koobi doonaa haddaba oo dadka soomaalida caawa rabay golaha 1960 ugal kala hadlo faysal cabdifadle ku soo dhow gabood aada baad u mahadsan tahay adigii asxaabta meesha ku jirta iyo intaa dhow meelahaas ka dhagaysan doonta gidigii waad salaamayaa salaanta islaamkaanada ku salaamayaa runtii waa run ku noqon maayo naxdiin maayo arrimaha aad ka sheekaysay oo beryahan muqdisho ka aloosnaa siyaasad qalalaasana dalki ku riday ama siyaasadaa qalalaasa ha qaraxda ama yaana qarxina arrin aada u weyn oo geeska africa runtii ku cusub gaar ahaan bii-adda soomaalidu joogto ku cusub ayay arrintaasi ahayd. Waxaan jeclahay inaan idinla qaybsado inta aanan u gelin arrimihii ka dhacay maxbuuskii cabdikariin sheekh muuse albidarx arrimaha ku wareegsanaa isaga, laakiin waxaan jeclahay inaan bal abdeed yar idin siiyo waqtidan hadda aynu joogno sida geeska gaar ahaan deegaanka soomaalida oo etoobiya hadda ay tahay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey xiisado gaara ayaa ka dhacay qowmiyadda oromo la yidhaa oo runtii beryahaaba fara kulul ku haysay deegaanka ayaa dirbaaxooyinkii ay ku haysay hadda ballaarisay meelo badan oo isku haystay, laakiin dhul soomaaliyeeda ha laisku haystay dhul soomaaliyeeda oy ka mid yihiin meelo moyaale ku yaala, meelo maeesa ku yaala, xagga tareenka dhinaca diraba ah, meelo ku yaala duleedka jirsiga, meelo u jira 40 kilometer 35 kilometer to be precise ay caawa garaacayaan wararka isoo gaaday, lagana yaabaa in duleedka jirsiga meesha xaadu la yidhaa oo buurta kaara marda gaarigu ka baxo markuu adari ku socdo in ay garaaci doonaan baabili iyo meelahaas hadalkooda daa. Soomaali badan oo isku dhafan oo meelo badan kasoo kala jeeda ayaa impacted ah from Negele all the way to Kichiga, duleedka Kichiga darbaaxooyinka maanta oromo ku qaaday soomaalio dhan bay taabanaysaa. Waxaanan u malaynayaa hadday sidan kusii socoto in hargeysa qaxooti badan oo arligaa kasoo baxay ay imanayso. Waxa isbedelay heshiiskii iyo dowladda nidaamkii malas uu markii hore dhisay ee federaalismka waa kolba xawaare soo marayay soomaalidana runtii dhulka lagaga qaadayay. Arrimahana arrimo cusub maaha, oo beri horaan waa ka qoray, waxa maqaal la oran jiray commissions aan ku magacaabay UNC nothing yet, weli wax ma aadaan arag soomaaliya soomaalidan habacsan. Oo markii laga qaaday haadaane dirabana la yidhi waa magaalo la wada leeyahay, adarina la daafiyey, baabilina loo soo dooyeystay. Aan maqaalkaa qoray oon lahaa jijiga ka fiiriya in oromo berdow soo gaadho. Siyaasadii soo gaadho waxay ka bedelay oromoodii baa hadda xoog la siiyey. Addis Ababa u baahatay oromoodii, Addis Ababa rabtay inay oromo raalli geliso kacdoonnadii iyo rabshadihii iyo quwaddeeda. Markaa soomaaligu wuxuu noqday wankii ciidda, waana noqonayaa muddo badanna waa wax isbedelay. Markaa waqtigii malla soomaalida laba fikrad baa laga qaday. Fikraddii hore ee ahayd dad qadiyad usoo halgamay oo halgankii weynaa ee Itoobiya ka aloosnaa ilaa lixdameeyihii, soomaaliduna qeyb lwax ay ka ahayd lixdameeyihii, todobaatameeyihii, sagaashameeyihii, ba malla siiyey markay awoodda qabsadeen, inkastoo ina xaqooda siiyen
way ku yar kartay Soomaalida marka psychology-ga saakiyay tan labaad waxa ahayd taga marka qabsaday malasi iyaga Soomaali libaax arkay oo niyadooda ku jirtay yaan la yareysan libaaxaas mar buu soo noqon karaa therefore waxa wanaagsan in walaaltinimo iyo nabadgelyo arrinta ummada Soomaaliyeed lagu dhameeyo kooxda hadda qabsatay laba arrimood oo ka duwan ayay ka duulayaan kow oromo innaga maanta u baahan no matter what addisababa iyo maamulka cusub ee dhasaalan uu madaxa ka yahay ma noolaan karaan haddaynan oromo naasnuujin iyo iyagoo hadda iska daadicisay asaaba Soomaaliya will never come back sida ay hadda uga warhayaan gacantana ugula jiraan rag u shaqeeyaana ay baarlamaanka meelo fiican kaga jiraan executive-ka kaga jiraan rag badan oon la baarin oo sanad wax ka yar joogay Soomaaliya oo meelo qiimo le kaga jira dowladda Soomaaliya including markaa taa raaciso safiirka Soomaaliya oo madaxtooyada iyo xaafadaha Soomaaliya access ila xad a u leh ba horta maanta dowladda asaaba ka dhisan labada arrimood ee ma la sii ay aaminsanayn midna ma aaminsana kow in Soomaali aana soo noqonayn therefore aan laga haybaraysan iyo laba in maanta kaadku oromooda saaran yahay marka haddii aad fiiriso waxa maanta ku dhacaya Soomaalida waxay isweydiinaysaa talo halganka onlf laakiin gobolladan hoose un ku kooban oo ku kooban wixii dhagaxbuurka ka hooseeya Soomaali ma rabtaa in ay dib uga fikirto oynu qiimeyno because macnihii onlf way ka gaabsatay arrimaha dhulka Soomaalida laga xayuubinaya taana waa ka hadli doonaa insha allah waxaan intaa idin ku sheegayaa dul arrimahaas dhacaya baa waxay door waxay inoo horseedeen in dowladda Soomaaliya iyadoo soo jeeda inta rag shaqsiyaada lala xido in nin Soomaaliya korneelkaba gaadhay mutadawac ahaa si aan adduunka la arag gacanta loogu dhigo waxaa soo darsay runtii saddexda documenti maanta Soomaaliya meesha ay marisay arrintaa intaba ka hor imanaya kow waa ka sheekeynay aan suur inaad dhowr jeer maqasheen axd qarameedka Soomaaliya u yaala iyo kii hore ee lixdankii laakiin dee kan hadda ayaa daruuri ah ilaa shan qodob ayaa si caddaana uga hor imanaya arrintaa la sameeyey qodobka 15-aad fariqiisa 1-13 intaba waa ka hor imanayaan sidii khaladka ahaa ee ninkaas maxbuuska loo geystay 1-9-aad fariqiisa 1-3 kan 6-aad fariqiisa 1-2 kan 4 oo isna ka sheekeynaya guud ahaan fundamentalist of Somali constitution xuquuqda qofka Soomaaligu uu ku leeyahay lama dhaafaanka intaba waa la jabiyey taasi waa kow waa axdiga Soomaaliya axdiga labaad ee arrintani jabisay waxa weeye Geneva Convention 1950 la sameeyey oo isna xuquuq siinaya qofka hadduu dambi leeyahay iyo haddii kaleba intiina aan la marin mutadawacaas tan saddexaad oo runtii aan u malaynayaba qareenka ninkan hadhow toola qareen u noqon doona meelaha ay ka abaari doonaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya labadaba waxa weeye extradition treaty-ga loo dejiyey igaad waxbari interestinga odaygii Soomaaliga ahaa Cabdulaahi Saciid ayaa hormood ka ahaa ee yidhi markii la mideynayey ee la casriyeynayey arrintan maanta hadduu ogaan lahaa baan u malaynaya xal xarun buu ka dhici lahaa waxa weeye igaad extradition ama isku masaafirinta qawaaniinta loo dejiyey article 6 article 7 oo ilaa 7 qodob ka kooban article 8 iyo article 10 intuba way diidan yihiin intuba waxay dhisayaan nidaamka laysku weydaarsado qof dambi loo haysto fornisance article 7 oo ugu ballaaran oo igaad howlgal ay ku gashaa waxa uu digayaa in qof haddii laga dowladood ay ka wada sheekaystaan in qof la soo masaafurinayo in wixii uu qaran la keeno in qofka la masaafurin rabo wixii la tuso in qofka la masaafurin rabo haddii uu rabo maxkamada uu mari karo in dowladda Soomaaliya markii tii laga codsaday ahayd ay shaac bixiso ninkan waxa lagu haysto in qareen uu raadsado waa haddii weliba markaa dambi cad oo la publish gareeyey lagu hayo marka aad u soo noqoto eed ka dhigto qof
qofkaasi inuu Soomaali citizen aha iyadu sheekadu waba ka sii adag tahay marka sheekooyinka legal system isku sideeda waxa u shaqeeya oo maalintii hore aan ku soo booday oo nagu waxay ka soo horjeedaa arrintaasi ama Itoobiya raacsano ama Soomaaliya raacsano laakiin waxay ka soo horjeedaa constitutionka ama xitaa qaramada axdi mas'uuliyiin waxa xagga human rights ama xuquuqda insaanka laga soo fiiriyo taxaduhu waxa weeye waa in ka United Nations-ka marka hore aad fiirisaa oo ka asaali gelin kartaa ka labaad waa in ka regional-ka ama deegaanka sare ee barwaaqad fooran lagu sameystay qawaaniinta iyana aad xeerkeeda marin kartaa iyo tan saddexaad oo aadka dalka marka saddexdu waa salaan saddexdu waa isku xidhan yihiin fakradda ka saraa laga soo amaahdaa ee United Nations-ka kan labaad oo deegaanka iyo ka hoose arrinta Soomaaliya ka dhacday saddexda qawaaniinood aynu kasoo sheekeynay intuba waajibiyey waxa kale oo intaa kuu dheeraa saddex arrimood oo Soomaaliya gaar u noqday number one dowladda Soomaaliya waxay khaladay procedural process-ki macnihii marka aad qof noocaas oo kale aad dacwo aad kusoo qaadayso dalkiina uu leeyahay constitution waa in aad notice u bixisaa waa in lasoo xidhaa qofkii intaana Itoobiya soo gelinba waa in lasoo xidhaa waa in marka procedure-kii la mariyaa uu mudnees qofka soo dalka hadduu Soomaali ahaa iyo hadduu qaxooti ahaa kaba sii daran iyo hadduu Itoobiya sheeganaysay oo Itoobiya ninkaas leedahay waa Itoobiyan waxaa jira qodobka igaad in ay sheegayso political opinion qofka lagu raadsanaya in la mariyo jid adduunku ogol yahay oo safaaraduhu ka warqabaan oo joornaalada ka warqabaan oo arrinta la xayeysiyo marka haddii idin aad tidhaahdo ninkaa qalbi dhagaxa wuxuu ahaa nin siyaasad dalka Itoobiya uga soo horjeeday waa in la mariyaa qofka siyaasigu wuxuu mutaysan yahay tiina lama marin tan labaad waxa weeye in Soomaaliya mashaakilo badan ay kasoo martay legal ama rule of law iyo sida loo maareeyey Soomaaliya sida ay u maareysay arrintan ninkan oo lacag tuubay la kib dilay airportka Soomaaliya rag qaarkood ay yidhaahdeen waa ninkan Soomaaliga la diidi maayo meeshii dagaal wax ku dhowi ka dhici gaaray markii dambe ay sidaahdeen dowladda Soomaaliya daweeyan dhowr cisho ka dambe bisha sideedeedii iyo lixdeedii tii hore ee dhacday kasii foolsan ay meeshii ka dhacday oo aniga shaqsi ahaan i xasuusisay sheekadii baynawaas ee ninkii boqorka iyo ninkii khadaankiisa ee kaftami jiray oo maalintii dambe kii khadaanku boqorka dabada ka tuujiyey oo boqorkii xanaaqay iyo ruuxa dabada ay tuujinaysa marka saa wuxuu yidhi boqor waxaan ku mooyay naagtaada iyaga raalli ahow uba sii xanaaq boqorka wuxuu yidhi war ma naagteeda kabta noocaas idin ka dhexeeya imacni waxaan ka wadaa khaladkii hore iyadoo laga bogsan oo fursanadeedii lala taagan yahay ayaa inta uu wasiirka koowaad uu shuriyey dhowr wasiirada ka mid ah ayuu qodobkii hore ka foolxun kana yaqaas badan ka soo saaray marka bimacni waa sheekada baynawaas oo kale ayay galeen si foolxun ayay meeshii uga dhaceen arrintan runtii ama Itoobiya raacsano ama ha raacsanaan arrintu waa ka weyntahay arrintu asaabi waa ka weyntahay arrintu ninkan la xiray waa ka weyntahay arrintu maanta waxay taagan tahay what is the impact of this action soomaalinimada maxay arrintani ku leedahay arrintan waxay daciifisay macnihii toorreyna ay marisay hadafkii la dhisay 1960 laakiin soo kala miirmayay ilaa 1940s-kii second world warkii markii soomaali nationalismka anba qaaday markii soomaalidu ogaatay inay dal iyo diyaad leedahay dal inay samaysatana ay rabto faceedana ay lafac qaado waa waxa founding fathers-kii soomaaliya ay dejiyeen concept-ga la yidhaahdo soomaali ama soomaali weynde ama soomaali yarde laakiin concept oranaya qofka soomaaligu aayihiisa inuu ka tashado xaq buu u leeyahay and that's also protected under the UN nationality law waa in qofku taliisu ka tashadaa iyagoo taa og ragii